magaalada buuhoode ayaa shaaka ku wareysatay jawi qasan kadib markii ciidamada laga soo abaabulay dhinaca garoowe ay isku dayeen inay carqaladeeyaan amniga deegaanka buuhoode waxayna doonayeen kooxahaasi isbahaysigu inay xaflad sanad guuraha oo budla ku saabsan ku qabtaan garoonka kubadda cagta ee xabada stadium ee buuhoode balse waxaa taasi ka soo horjeestay shacabka ku dhaqan buuhoode kuwaasi oo weerar ku qaaday halkay ka socotay xafladda sanad guurada puntland waxaana goobtii xafladdu ka socotay ay isu beddeshay mid jawigeedu aad u qasan yahay intaasi kadib waxaa ciidamadii puntland matalayay ay si arxan daraa rasaas ugu fureen shacabka ku sugnaa garoonkaasi waxaana inta loog yahay ciidamadaasi ay dhaawac u geysteen hal qof oo ah gabadh islamarkaana da'deedu aad u yarayd ciidamada maamulka khatumo oo garabsanaya shacabka xaquldirirka ee khatumo state of somalia ayaa dhinaca kale gacanta ku dhigay saldhigga ciidamada bilayska ee buuhoode kaasi ay horey uga jarin jireen ciidamada puntland waxaana booliskii halkaasi ku sugnaa ee matalayay maamulkaasi puntland saaka lagu guray guud ahaanba xabsigaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka khatumo ee state of somalia kuwan idin muuqda daawadayaal waa qaar ka mid a ilaaladii saldhiggaasi haysay oo ka tirsan ciidanka puntland waxaadna arkaysaan in iyagii laga dhigay maxaabiis intaasi kadib waxaa halkaasi ku soo qaaday weerar saldhiggaasi oo ay gacanta ku hayeen shacabka khatumo qaar ka mid a baabuurta tignikada ah ee maamulkaasi puntland u adeegsanaya shacabka waxaana balse waxa ay kala kulmeen wajigabax iyadoona lagala daalay dhagaxaan iyo waxyaalo la mida dadweynahan ayaa isla saldhiggaasi ayaa waxaa maanta laga taagay calanka maamulka khatumo ee state of somalia iyadoona shacabku ahaa mid aad dareenkiisu u kacsan yahay waxa weeye niman arxan laawayaala oo bilayska puntland sheeganaya ayaana soo weeraray jefka maanta lagu soo duulay gobolka cayn ee dhibaatada laga riday ee dadka lagu dhaawacay ee dadka dhaawici yaallaan ee dadka shacabka ah ee nabadda u fadhiyey rasaasta loogu geystay dhibka loogu geystay puntland waxaannu idin leenahay allihiin hadduu alla yahay meeshan waxba kuma lihidin waxna kama tihidin dib ha noogu soo dhoqonina waxaannu leenahay sanad guuro puntland ma jirto gobolka cayn kama jirto gobolka khatumo kama jirto ninkii ugu soo noqdaa wuxuu ka dhahlo isagaa mas-uulka ah dadka maalin walba noogu soo dhiibaya rasaasta iyo ciidamada xinka iyo xasarada ah noogu soo dhiibaya caloshisowshaqaystayaashu ha dhaceen caloshisowshaqaystu ha dhaceen waxaan idin sheegayaa waxaan idin ku ballana dalka innagaa leh dalka innagaa leh diinteenna innagaa leh dadkeenna innagaa leh waa ku dhimananaa waa ku dhimananaa waa ku dhimananaa puntland ee laga soo maleegay magaalada garowe caloshasow shaqaystayaasha iyo horgallada la socda baa saaka magaalada ku soo waabaristay iyagoo ka soo kicitimay magaalada garowe xamaalintii iyo baalkii baa lacag loo qaybiyey dadkanuna lacagta uma yaqaanin waxba ee damiirkooda iyo dadnimadooda iyo maamulkooda ilaashanayaan saaka kubadda garoonka weyne xabada stadio bay ku soo waabaristeen markii ay ku soo waabaristeen annaguna waa ogaanay shiid iyo dhagax baa lagaga saaray baabuurtiina waa laga furfurtay waxa weeye shacabka reer buuhoode dhammaantii isagoo isku duuban uu nimankaa mid walba meel geeyey rasaastii lagu riday shacabkana wataa dadka maatadaha rasaastii lagu riday wakaa kabahoodiina waa kuwaasoo garoonka yaalin waxaa naga degsiiyey dabdarada waxaanu leenahay walaalayaal naga daaya meel walba waxaanu ogaysiinaynaa adduun weynaha ogaysiinaynaa inay budlay nagu soo duushay saaka gabdhaha iyagiina wada dhaawac yihiin oo waxa weeyaan xabadda nalooga tirin oo loo aabba yeelin waxaanu leenahay walaalayaal maaha halkani maaha garoowe iyo mudug iyo boosaaso maaha waxa weeyaan buuhoode waa cayn waxaanu idin leenahay waxaa loo baahan yahay dhul kale inaad qabataani annaga ha nagu soo indhabeelin garoonkaa yimi garoonka buuhoodle dadkii lahaabaa leh ninkii waxa weeyaan wax kale moodayo dee haddeeraan buraanburka kuugu sheegaya afar kelmadood baan odhanayaa
قرات لا وهدول كيس قماينا يو قرات لا وهدول كيس قماينا يو لا بد كيس القرام هودون تيو إلى عكنا وحيس مجاب كل اللي بيقولي على الكامام الكبوتنا بيانا لمدسة على أي شعب كوي عيامين الدعان تكو عيام سلقة بحي المغالة مبوه هم وانا قوان قاعد كبير شعب كي سلقة سنان تكو دعان تكو بغي فعلك سكا هنيا قرار لا وقيقة خاتمة إسكالي قوتك وادقالك إسفتك ربيحين هالكي أدنقى قشرة ونقرانينا وحنا نوب بلانا إنا نولينا وحنا أرقلي بلانا